kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeenni afankii caalamka maxaa ka cusub fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub danaalkayga subscribe saar like share iyo comment ka marno daawadayaasha qiimaha badan marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa bollywood action hero ama rug cadaasuna sheeti oo soomaalidu yaqaaniin balwaan waxaa laga soo bandhigay filimkiisa masagaalu aragti asiga u gaar ah aragtidan waxay noqotay mid hadalahayn xoogan ka abuurtay koonfur hindiya iyo dhammaan gudaha hindiya filimka masagaalu waxaa loo sameeyey laba nooc mar waxaa lagu daawan doonaa luqadda telugu magaca wuxuu wataa masagaalu marka kalena waxaa lagu daawan doonaa luqadda af ingiriiska waa filim hollywood wuxuuna wataa magaca lagu magacaabo fraud setter filimkan sunil sheeti waxaa ku heliyaan kaajal agarwaal iyo aktarka lagu magaca manju fishnu sunil sheeti dabcan filimkan wuxuu ku matiri doonaa askari bunjaabi ah waxaana lagu yeeri doonaa magaca acb kumar filimkan xiisaha badan waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono xagaaga nagu soo foole mashruucan caalamiga waxaa daraktarka amagaasi ninka lagu magaca jeffrey gejin waa nin american jinis oo dabcan haatan ku sugan gudaha hindi gaar ahaan magaalada hyderabad oo qeybaha ugu dambeeya filimkan lagu duubayo masagaalu dabcan kaajal agarwaal waxay ku leedahay door adag sidoo kale majnuu fishnu asigana wuxuu ka yahay hogaamiye sunil sheetan waa hogaamiyaha kale filimkan dabcan door askari ayuu ku matalaya filimkan wuxuu xambaarsan yahay fariin ku cusub dhankaasi gudaha hindi markii loo fiiro inuu ka hadli doono dabcan sunil sheeti askari inuu yahay wuxuuna baaritaan ku sameyn doonaa barnaamij xoog barnaamij dhac ah oo dabcan si caqliyaysan lacag xoogan loo dhici doono nidaamka taleefanada lacag lagu kala dhacayo saameyn xoogan waxay ku yeelan doontaa dhankaasi gudaha maraykanka iyo sidoo kaleeto gudaha hindi ee lacagtan xoogan laga dhacaya waxayna dabcan u badan tahay majnuu fishnu iyo kaajal agarwaal inay ka dambeyn doonaan qorshahan dabcan lacagta faraha badan looga dhacayo gudaha hindi iyo maraykanka sidaa darteed filimkan waxaa isla shaqeyn doona fbi-ga maraykanka iyo booliiska hindi oo sunil sheeti hogaaminaya si dabcan gacanta lagu soo dhigo dadka geysan doonaan dhaca caqliyaysan filimkan xiisaha badan waxaa la sheegay xayisiin ballaar in loo sameyn doono haatanna sunil sheeti ayaa baraha bulshada haysta kadib markii aragtidiisa koowaad laga soo bandhigay sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan kaajal agarwaal doorkeeda hore ayaa laga soo bandhigay aragti koowaad aktarka lagu magaca majnuu fishnu waa filimkan wax ka maalgelinaya asigana aragtidiisa koowaad waa la soo bandhigay sida haatan sawirada qeybaha ugu dambeeya ka arki kartiin daawadayaasha qiimaha badan superstaarka weyne ninka lagu magacaabo amir khan waxaan lagu gaari karin filim walba uu sameynayo fariintiisa boqolkiiba boqol inuu ka run sheego markaan amir khan waxaa laga soo qabtay sawir hadalhayn xoogan xambaarsan oo ku aadan xilli uu duubayo filimkiisa lagu magacaabo laasin jajada waxaan hore idinkula wadaagnay mashruucan intuu amir khan duubayo inuu lahaa gar weyn sidoo kale duubka singazingaha u xirnay miisaankiisana uu aada u badnaay laakiin haatan wuxuu guda gala jadwal kale oo xiise badan ninkii waaba isbedelay sidaa u jeediin wuxuu la soo baxay dabcan weji dhallinyaro ah garkii weynaa waa iska xiray timihii faraha badnaa waa iska gaabiyey sidoo kalena wuxuu wataa labiska ciidamada hindiya sidaa darteed waxaa le amir khan waa jirjiroole hadba weji cusub ayuu shaashada lasoo galaya filimkan xiisaha badan laalsin jajada waxaa tirisha koowaad ka karina kabuur khan filimkan waxaa la daawan doonaa dabyaaqada sanadkan ama gaar ahaan christmas 2020 markii ee festada christmaska ku beegan tahay filimkan amir khan wuxuu ka yahay soo saare sidoo kaleeta mashruucan sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyey filimkii hollywoodka forest gam ee classiga noqday kaasi oo tom hanks bilado badan ku qaatay soona baxay sanadii 1994 amir khan wuxuu sheegay dabcan si ugu cadaalad faladoorka filimkan xiisaha badan in wax walba uu sameyn doono waana hubanti ahaan mashruucan inuu amir khan kusoo bandhigi doono boqolaal weji oo kala duwan sidoo kalena in ka badan boqol magaalo hindi ugu caansan ayaa mashruucan lagu duubayaa marka waa kana ninkii amir khan sidaan isku bedelay aktarkana laguma gaara dabcan ka run sheegidda mar walba doorar kala duwan uu matalay nasiib waxaan leenahay amir khan oo dabcan weji cusub la soo baxay marka daawadayaasha qiimaha badan waxaa naga xigta 24 saacoo keliya soo bandhigista goosgooska xiisaha badan ee filimka weyne soorya fanshi hogaamiye ka yahay superstar akshay kumar mashruucan waxaa daraktarka rohit sheeti haddaba qolyaha aflaanta ka faalloodan waxaa lagu casuumay inay daawadaan goosgooska filimka soorya fanshi waqti ahaana goosgooska wuxuu soconaya 4 daqiiqo waxaana dabcan goosgooska maboorsameyndada kasoo maqday superstar akshay kumar oo dabcan door askari ku matalay waxaana garab siin doonaa ajay devgan ranveer singh oo ayagana kasoo muuqday goosgooska filimkan mashruucan waxay ku leeyihin muuqaal marti ah sidoo kale katina kaif ayadana way kasoo muuqatay goosgoos iyadoo heesa daansi qaaday sidoo kalena muuqaalo qiiro badan kasoo muuqatay akshay kumar filimkan wuxuu ku matalayaa askari mayal adkaasi oo ka hortaga argagixisada hindiga dhibaatada ku hayaan sidoo kaleeta filimkan waxaa lagu soo bandhigay fariintiisa in muslimiinta hindiya ay dabcan yihiin dad daacadeh sidoo kaleetana kaalin ka qaataan nabadda iyo horumarka hindiya sidaa darteed filimka soorya fanshi rohit sheeti wuxuu rabaa inuu kaga faa'iidaysta xasanada hindiya ka jirto oo uu dabcan sawir wanaagsan ka gudbiyo muslimiinta sida haatan dabcan lagu sheegay goosgooska filimkan mashruucan xiisaha badan soorya fanshi waxaa la daawan doonaa 24-ka bisha maarso sidoo kaleeta filimkan kumar wuxuu sheegay inuu noqon doono mid ka mid aflaantiisa ugu xiisaha badnaa dhanka actionka waxaa si weyn looga helay qaabka loo agaasimo actionka akshay kumar uu sameyn doono iyadoo noocyo kala duwan action superstaarkan soo bandhigi doono sidoo kaleeta waxaa loo sacaba tumo markii la daawado goosgooska muuqaalka ugu dambeeya kasoo wada muuqan doono ajay devgan ranveer singh akshay kumar oo iska garab dagaalamaya sidaa darteed waxaa la leeyahay goosgooska soorya fanshi wuxuu noqday mid bal
blackbuster ee markii ay daawadeen qoliyaha aflaanta ka faalloodan waxaan sugnaa waxay tahay 2 bisha Maarso ama Brito markii dabcan hawada lagu soo fasaxo iyo in anaga dhankeena qiimeyno goosgooskan xiisaha badan oo sida weyn loo sugaayo hubanti ahaan dabcan Soria Fans wuxuu la iman doonaa bilaabasho adag kani waxa la leeyahay waxa lagu sharatamayaa blackbuster si sahlan uu ku noqon doono daawadayaasha qiimaha badan atilashada caanka laga dambeeyay shuruti xasan waxay qirtay wajiga amaliyadan ee isaga sameysay ama qaliin ee isaga sameysay sidoo kale gabadhaan dhibaato badan ee la kulantay xidigtan caanka waxay ka mid tahay atilashada ugu awoodda badan koonfur hindi gaar ahaan dhanka Tamil iyo Telugu sidoo kale Bollywood ka soo muuqataa aflaan kala duwan ayaa sameysay waxaan aabow ah superstarka caanka laga dambeeyay Kamal Xasan laakiin shuruti xasan baraha bulshada ayaa dabcan maalin dhaweyd waxay ka abuurtay maran xoogan kadib markii ay soo dhigtay sawir u gaar ah iyadoo caatan noqotay oo sidoo kale wajigeedana u dhuban yahay ama u shuban yahay sida darsad waxaa lagu qaaday troll ama weerar ayaa lagu qaaday inta badan u badnaa in la dheesho shuruti xasan qaliinka amriida isku sameysmo uusan kaaga dalin maadaama aan noqotay qof dhuban oo shuban oo caata ah laakiin waxaa la leeyahay hal mid ayaa ka qaaday fool xumo ayaa ka qaaday gaar ahaan markii aasankaaga qortay faruurihaagana dabcan ay yareysay xidigtan dabcan way u dulqaadeen waa satroolka lagu sameeyay kadib waxay sameysay inay soo dhigtay sawir kale isku soo dejisay sawirkii kowaad ee baraha bulshada soo dhigtay ee dabcan wajigeeda shubnaay oo qaliinka isku sameysay iyo sawir kale ee dabcan markaas hurdo ka soo kacday oo ka muuqatay wajigeeda barar inuu ku jiro qaab ahaan uusan qurux badnayn sida darteed shuruti xasan waxay tiraynaa amriid isku sameeyay ama qaliin isku sameeyay waxaa sabab u ay ka dhawaajin kuwa aflaanta sameeyaan ama maal geliyaan oo ay sheegtay markii ay fanka soo gashan ay dhaheen wajigaaga waji hindi uma eko atirisha ma noqon kartid sida darteed waxaa la rabaa inaa qaliin isku sameeyso waxay tiraahday marka shuruti xasan waxaa iga tanbadiyay dadka qaar oo saameyn ugu yeeshan awgeed aan wajigayga qaliin ugu sameeyay haatan waxay tiraa dhibaatada aan qabo waxay tahay mararka qaar markii aan hurdada ka soo kaco waxaa igu dhacay dhahda barar ama qaab darar igu dhaco sida darteed markii aan isqurxiyo ishabayane sidan ay u qurux badanay marka gabadhaan waxay kaga digtay gabdhaha caanka ah ama gabdhaha dabcan soo koray in qaliin aysan isku sameeyin si walba oo dabcan wajigooda ama quruxooda wax looga sheego marka shuruti xasan waxay leedahay waan ka shalaynayaa shalay qaliinka aan isku sameeyay laakiin waxay leedahay waxaan ahay qof adag waxaan isku sameeyay jirkeyga inaan ka dhimo miisaankayga markii la dhahay qof cayilna tahay kadib waxaan isku sameeyay qaliin oo sankayga waa dhuubay faruuriyay waxbaan ka bedelay laakiin hadda waxay leedahay waan ka qoomeynaa go'aankii aan qaatay ama qaabkii aan wajigayga wax kaga bedelay waxaan jeclaan lahaa ka dhawaajisa naturalkayga ama sida dabiiciga aan ku soo laabto inkastoo ay adag tahay xidigtan nasiib aan aan lahayn balse waa geysanimo nimil sidii inta dabcan la soo hor istaagay dadka la qirto in dabcan amaliyi la isku sameeyo ama qofka bini'aadamku wax iska bedela marka shuruti xasan waxay dheertay atrishooyin kaleeto inay dadka soo hor istaagtay oo cadaystay xantii jirtay ee hadana gabadhaan isku sameysay amaliyi marar kala duwan waa la isweydiin jiray shuruti xasan quruxeeda maxaa ku dhacay dabcan sidii hore oo dabiiciga ay gabadhaan ku qurux badneyd laakiin waxaa laga yaabaa inay isdhahday sidaan ayaa ku qurux badan sida caadigana qof walba uu fahmi karaa shuruti xasan aflaanteeda hore markay sameeyeen sidii ay dabcan u qurux badneyd iyo hadda wax iska bedela daawadayaasha qiimaha badan innaba caadi ma aragtida uu la imaaday superstarka weyn laga dambeeyay Jian Vikram ee dhankaasi Tamil Nadu ka tirsan wuxuu la imaaday aragtida kala duwan filimkiisa sida weyn loo sugaa lagu magacaabo Cobra waxaa la islahay Jian Vikram wuxuu shaashada la soo geli doonaa hal waji oo kaliya laakiin kaartada ama sawir ka soo bandhiga filimkiisa Cobra qof walba ayaa hadal haya maadaama 7 waji oo kala duwan ama almost 8 waji oo kala duwan oo shaashada la soo galay kan waa Vikram wax walba ayuu sameyn karaa xasuusnaada waa midkii sameeyay filimkii ay cirbada lagu duray sidoo kale toorta uu yelanayay sidoo kalena wuxuu sameeyay aflaan kala duwan oo dhib badan darteed Vikram waxba lama ahan filimka Cobra 7 waji inuu ku matali doono bal idinka qiimeeya daawadayaasha qiimaha badan sawirka ama kaarta idin muuqdo 7 qofood ee ka muuqato waa Vikram dhammaan wajiyada kala duwan ayuu ku jiri doonaa filimka Cobra waana dabcan film action oo xidigan ku soo bandhigi doona awoodiisa xaddaafka ah mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn Tamil ama Hollywood la iimaanaya sanadkan qorshaha wuxuu yahay filimka Cobra in la daawado horaanta bisha May filimkan xiisaha badan Vikram wuxuu dabcan kaga yaabsan doonaa daawadayaasha maadaama 7 waji oo kala duwan uu ku matali doono superstarkan wuxuu ku jiraa dabcan waqti adag oo dhawaanan aflaantiisa ma aysan guuleysanin balse wuxuu rabaa filimkiisa Cobra inuu wacdaro xoogan ku dhigo sida darteed Vikram qof walba ayaa amaanaya dhammaan taageerayaasha kala duwan ee Tamil Nadu iyo aktarada ugu caansan reer Tamil waxay dhaheen kan waa Vikram lagumana gaari karo sheegida door kasta sida caadigana Vikram waxaa loogu yaqaan dhankaasi Tamil Nadu Amir Khanka koonfur hindiya maadaama sida Amir Khan oo kale ninkan shaashada markuu uu soo galay wax cajaa'ib badan oo la imaado daawadayaasha qiimaha badan sida sheekooyin koonfur hindi markii aan filan waxaa ka mid ah aktarka laga daba dhacay Ram Bhutini oo sanadkii hore filimkiisa ay Smart Shankar blockbuster weyn noqday wuxuu goos kooban ka soo bandhigay filimkiisa xigeen lagu magacaabo Red qof kasta ayaa la yaabay sida Ram Bhutini isbeddel uu isugu sameeyay mashruuca Red wuxuu ku matali doonaa 2 door iyo ku matali doonaa ama 2 waji oo kala duwan labadan wajina waxay isku yihiin filimkaana sheekaha waxaa laga soo min guuriyay filimkii Tamilka sanadka hore super hitka weyn noqday waa mashruuc lagu magacaabo Saddam ee Aaron Fijay 2 waji uu ku matali waxaan daawanay filimkii Saddam af Soomaaliga laga dhigay sidii Aaron Fijay 2 waji ee kala duwan uu cadaalad falay markaana asiga Telugu ayaa la sameeyay filimkan oo loo bixiyay magaca Red filimka Red waxaa la daawan doonaa 9 Abriil 2020 sidoo kale daawadayaasha qiimaha banadiya xasuustiin dhawaan waxaan la wadaagnay
سمينه اكتر كعانك بوليوود كتسن سيدارت مالهوترا ان فيلم كثدام وديب وسمين دون اسوغ بوليوود مركا واخ لا يابا ما اهن افلانت كون فور هندي اي سميا مركا نقدا مشاريع هيرغلان شيكوينك ولا كلا قاتا ثدام ارون في جي سنه كور كو حركه سوبر هيد وين نقدا لبا وجي كو متلي مركا رامبو سينا لايمان اسوغ تلوغ ريد ايا لو بخي سنه كان يو سو بخي دونا غار اهم بش 9 ابريل سدو كلن وخا لا اسوغ دون سيدارت مالهوترا او اسلا فيلم كان وعدالت فلي دونا اسغنا لبا دور كو متلي دونا لكن وخو كدغ دونا سيدارت مالهوترا فرينتاس ميد هندي ودان لغا داوان كرا وخانا دبعن لا قرشينيا قيبها دنبه اي سنه كان ان لا داودو داودياشا قيمها بدن شيكوين كلي كونفر هندي كجرا حيسها بدن وخا كميده ويلي ابيس ايا دبعن تياتر كان بوكسف اسكو دغالمي دونان مرار كا قار دبعن وا ارين نادر اي ويلي ابيس بوكسف اسكن كو دغالمان لكن وخا اسقبن دونا سوبر ستار كو ورر ملايانم كي لوغو مغعا ماموتي اي ويلكي سخيد دغوان لغا دنبه دل قور سلمان وخينا كو دغالمي دونا بوكسف سدي شاع لغا قاداي ماموتي وخو تا فيلم كا لوغو مغعاده بريست هلكا ويلكي سدل قور سلمان او وتا فيلم كا لوغو مغعاو كروب لبدان اتوري ملايانم كي اود بدن وخا بوكسف اسكو دغالمي دونا عيد الفدرغ نغو سو فول اما 2022 waa sheeke xiisad badan marka Willy Abyss Bokusaf iskana isku qaban doonaan Mamoti wuxuu ku jiraa rag ugu weyn Malayalamka laga heebesto asiga iyo Mohanlal halka wiilkiisa Dalqur Sulmaan lagu tilmaamo mustaqbalkiisa inuu noqon doono superstar ka la wareegi doono Malayalamka wiilkan wuxuu caan ku yahay dhamaan shirkadaha kala duwan la shaqeeyay gudaha Hindiya hadii aan lahayn Tamil Telugu iyo Bollywoodka saadarta nasiib u aan ahayna Willy Abyss oo Bokusaf isku qaban doonaan maadaama The Priest iyo Kruba ee Bokusaf isku dhici doonaan daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena afanki caalamka maxaa ka cusub intaas aan ku soo celinayna fadlan hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel kaga subscribe sar like iyo share iyo comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.